بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وعن داود يلي الكيمبا ميل كاستو او موقالك يغودين كسو غاريو كسو دوادا وركه تلفزيون كقرن كجمهوريه الصومالي لان وان يدو كسو غدبنو حرونتيسا مغالده هرغيسا. وزير كحيان كوزارة داريمها قدها اي سومالي لان اهنا كسيمها وزير كوزارة داسي وهليو برصاب كقبل كمرودي جيح ايا كورمير كسو مرأي سوقية دواوين اي مغالا دهار جيسا كورمير كان اي كسو مرأي سوقية دواوين اي مغالا دهار جيسا وزير كحيان كوزارة داريمها قدها اهنا كسيمها وزير كاريمها قدها مدن اي عسمان قرال صوفي يو برصاب كقبل كمرودي جيح احمد عمر حاجة عبد الله حمرجا ايا وحاو كسو بيق مي هلا سوقية دواوين اي مغالا دهار جيسا بوحدا فيه ددوينات ربضان اوكوها ولان ديار قرو قمال ماها عيدا ربضان تها فودو نقصو هيا كورمير كان مزولين تو او كبلا مي برتماها عاسمة دي سوق واهين ايا واحا سيدي رنو سو دوية جن عصتا دا بايع مشر كي ددوينها كو سوقنا سوقا سيو دما تدبشا جي انا تهي مركي وهو ريسي مزولين هير قران اي اي كورمير كو سو دحمران سوقية دواوين اي مغالا دهار جيسا يو غولوين ايا تاسيو شاگن انا ايو سيدا ريد انا اي شرين واح الالا هولا سعودي مزولين تاسيو ganacsatada kala duwan ee suuqyada waaheen iyo gobnimo warbixin buuxa ka siiyay xaaladda amaanka kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo barashaabka gobolka ayaa waxa sheegay in ay aad u wanaagsan tahay xaaladda amaanku isla markaana aanay jirin wax cabashaahi waxaana sheegay in taas ay uga mahadnaqayaan ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliya oo sheegeen in had iyo habeen baa ay u taagan yihiin suuqyada amniga kormeerka wasiirku heenka arrimaha gudaha aan kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Gradas Mansoofe iyo barashaabka gobolka Maroojeex oo si toos ah u taabanayay goobaha bacadlayaasha sarifka lacagaha iyo dahablayaasha ayaa markii ay soo dhameysteen waxa ay uga warameen baada saxaafadda in kormeerkoodu ahaa in ay u kuur galaan xaaladda dhabta ah ee taala suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyagoo sheegay sanadkii hore ay jireen cabashooyin dhinaca amniga ah balse sanadkan aanay la kulmin wax cabasho ah oo soo gaadhay kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe iyo barashaabka gobolka Maroojeex Axmed Cumar Xaaj Cabdillaahi ayaa dhammaan hambalyaha u diray ciidamada booliska Soomaaliland hawsha adag ee u haya shacabka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland oo sheegay in ay door muhiim ah kaga jiraan dhinaca sugidda amniga iyagoo ku booriyay labada dhinacna in ay ka shaqeeyaan ama ay xoojiyaan wada shaqeynta labada dhinac waxaanu wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu ku booriyay dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada Soomaaliland in ay si adag u sugaan xaaladda amniga waqtiyada lagu jiro diyaar garowga ciidda rabadaanta waxaanay u rajeeyeen shacabka Soomaaliland meel walba ay joogaanba bashbash iyo barwaaqo iyo horumar wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa dhagax dhigay hool cusub oo yeelan doonta jaamacadda magaalada Hargeysa halkan maanta dhagaxiisii koowaad la dhigay ayaa noqonaya mid casri ah waxaanu ka soo xadiray goobta dhagax dhigidda madaxda jaamacadda iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadda Telesom oo iyadu fulinaysa dhismaha hoolka ugu horreyn waxaa kaalmad kooban ka yidhi ku-xigeenka wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cali Xaamud Jibriil waxaanu aada ugu mahadceliyay shirkadda bixinaysa lacagta dhiska ee Telesom waxaanu sheegay inay tani wax weyn ka tarayso baahida jaamacadda waxaanu wasiirka hoosta ka xariiqay in hoolkani noqon doono mid lagu barto cilmiga IT-ga waxaa sidoo kale ka hadlay kusimaha gudoomiyaha jaamacadda mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan waxaanu sidoo kale u mahadceliyay shirkadda Telesom waxaanu sheegay in ardayda ka soo baxda hoolkani wax ka qaban doonto howlaha shirkadda ugu dambeyntii waxaa isaguna ka hadlay goobtaasi mas-uul ka socda shirkadda Telesom mudane Axmed Cajab waxaanu sheegay inay tani ugu horreyn howlaha qaranka shirkaddu wax ka qabato balse aanay ugu dambeyn doonin waxaanu sidoo kale tusay in dhammaystirayaan xitaa qalabka hoolka oo dhammaystiran agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Faisal Cali Sheekh ayaa agab kombuyuutar kala wareegay hay'adda BBC World Trust xafladdan lagu kala wareegayay deeqdan oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta uu kaga gudoomay hay'adda BBC World Trust qalabdan 10 kombuyuutar oo hay'adda BBC du ugu deeqday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ugu horeyna waxaa xafladdaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay'adda BBC da ee caasimada Hargeysa Maxamed Cabdillaahi Gaas oo sheegay in deeqdan ay la xidhiidho doorka wada shaqeynta ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo hay'adda BBC sidii loo sii xoojin lahaa Mr. Gaas waxa kale oo xuseynaatan uu ka socdo xarunta wasaaradda warfaafinta tababar kor loogu qaadayo xirfadda wariyasha wasaaradda warfaafinta oo maraya meel aad u wanaagsan kaasoo ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo hay'adda BBC gabagabada xafladdaas ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Faisal Cali Sheekh waxa uu uga mahadnaqay hay'adda BBC sida deeqda kombuyuutarada oo sheegay inay qayb ka qaadanayaan sidii loogu gudbi lahaa adeegsiga habka analog ee loogu gudbi lahaa qaabka casriga ah ee digitalka
agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa agab qalabka nadaafadda waxa uu kala wareegay hay'adda bisha cas agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa kala wareegay agab loogu talagalay nadaafadda suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo lagu diyaar garoobay ciid kulankan lagu qabtay xafiiska hay'adda bisha cas ee Soomaaliland ayaa ugu horeeyay waxa ka hadlay madaxa waaxda nadaafadda hay'adda bisha cas Shukri Nuur Faaye oo sheegtay in ay agabkan ugu talagaleen nadaafadda caasimadda Hargeysa in lagaga shaqeeyo أحمد بكال oo ah gudoomiyaha hay'adda bisha cas ee Soomaaliland ayaa isna sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen oo la nadaafadeed oo lagu fulin doono caasimadda Hargeysa kaasi oo ay si wada jir ah u fulin doonaan isla markaasina iska kaashan doonaan bisha cas wasaaradda caafimaadka iyo dawladda hoose ee Hargeysa si loogu diyaar garoobo buu yidhi maalmaha ciid ee fudud inagu soo haya gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane cabdiguray ayaa uga mahadnaqay hay'adda bisha cas deeqdan ay soo gaarsiiyeen waxaanu sheegay in qalabkani uu door muhiim ah ka qaadan doono maalmaha howlaha nadaafadda ee ciidda bisha barakeysan ee rabadaanta waxaanu sheegay in qalabkan ay ku wareejin doonaan dowladda hoose ee Hargeysa oo ku shaqayn doonta nadaafadda bilada caasimadda Hargeysa waddanka Canada ayaa waxaa lagaga dhawaaqay urur cusub oo ay ku midoobi doonaan dhalinyarada Soomaaliland ee waqooyiga Amerika gudoomiyaha ururkaasi Roble Maxamuud Lafcanbe ayaa ka warbixiyay goortii la aasaasay iyo sababihii keenay aasaaska ururkaasi intii aan korayay waxaan aad u xiiseeyay oon isku taxuujiyay inaan waxtar ka geysto aqoonsiga Soomaaliland taasoo qof kasta oo reer Soomaaliland ah wax ka tari karo wax tarkaasi ha yaraado ama ha weynaado waxaan markaa ogaaday inay jiraan dhalinyaro badan oo ku dhaqan Canada iyo Mareykanka oo ilaa aragti ah oo jecel inay magaca Soomaaliland soo shaqbaxo sanadba sanadkaas ka dambeeya waxaa soo kordhiya dhalinyarada sidaas oo kale doonaysa inay waxtar ka geystaan arrimaha Soomaaliland aniga oo taa ka duwaya ayaan bishii May ee sanadkan 2011 go'aan sameeyay inaan sameyno ururkan Somaliland Youth Alliance of North America Somaliland Youth Alliance of North America waxaa loo sameeyay inuu mideeyo dhalinyarada reer Soomaaliland ee Canada iyo Mareykanka ku taqan doonaya inay abuuraan qorshayaal waxtar lagu geysanayo dadkeena ku taqan wadankii isla markaana inaan wax ka tarno si magaca Soomaaliland meel walba loo gaarsiin lahaa ujeedadu waa inay midayso dhalinyarada reer Soomaaliland ee Canada iyo Mareykanka inay wax tar u geystaan Soomaaliland wax doonayaan dhalinyaradan la timaado qorshayaal wax tar u leh dhinka ku dhaqan Soomaaliland ee aan haysan fursadaha aan halkan ku haysano wax kale oo aan doonayaa inaan saaxiibo kasbano dadyooga kale ee ku dhaqan Amerikada waqooyi waa gudoomiye su-aashida ugu dambeysa waxaad sheegtay qorshayaal horumarineed oo dalka aad yacni ugu deeqaysaan dhalinyaradiina waqooyiga america ee mareykanka iyo canada qorshayaashaasi maxaa ka mid ah ade horumarineed ee dalka ugu talagasheen ma miyaad caawinaysaan dalkii mise qaab kale ayaad qorshayaasha ugu talagasheen waxaan ku tala jirnaa inaan sameyno qorshayaal lagu caawinayo carruurta Soomaaliland kuwa lagu meel marinayo dhinaca ciyaaraha iyadoo aan sameyn doono dhaqaale ururin lagu maalgelinayo qalabka ciyaaraha waxaan jecelnahay in ururada caawiya dunida saddexaad inaan ugu baaqno oo aan keeno Soomaaliland wax kale aan ku talo jirnaa in dhalinyarada halkan ku dalatay inay abaabulaan socdaalo mar sanadkii iyaga iyo kuwii kale horba u tegi jiriba in waqtiga ay halkaas joogaan ay wax tar geystaan indhahoodana kusoo arkayaan waxna ka qoran xaaladda dabta ah ay ka jirto Soomaaliland iskuna howlaan sidii hal lagu heli lahaa baahiyaas taasoo sii xoojin doonta daqdaqaaqa aan iminka wadno ee aan Soomaaliland doonayo in lagu caawiyo sidii dhismayaal dugsiyo library iyo wixii lamid ah mustaqbalkana waxaan isku daynayaa in dhalinyarada aad u dadaasha darajooyinka sare kusoo baxda aan seminaaro waxbarasho oo heer jaamacadeed gaadhsiisan ugu soo helno Canada iyo Mareykanka
ماسم واحد كم محددين فرصدا وليس سوالان تي في واحد كذا وان محددين تتك داونيا هدية واحد سوالو هايسان فضلا بوحدة ورسي كيغا او www.somalianyou.com هدية فيسبوك كتشتنا و www.facebook.com/somalianyou لما بقولوا قيس أو كم إذا ضد كيا بارو سامي إن كل دقن حافظ محمد موجي مجال ده هرجيسا أي كلنا يغبتين وحي كقعد سدن حكومة دا هيدها عالم جا يو عدي كست عاون إيسا إن الله جا عاوي الله جنت هجره دي بتد كسو جاد يا بارها دوينها أنا كعيد وبي يا باريه دوان كدا عيد ذلك يا حافظ محمد موجي ها أو كلنا كقبتين سلا حافظ داس يا وحي با قدرين شعب جا سملا حكومة دا هيدها عالم جا waxaan ka codsadeen dadkaasi laga caawiyo sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada ka soo gaadhay abaarahaasi dadkan ayaa haatan ku sugan xaafada maxamed moogey waxaana ka muuqata inay u baahan yihiin daryeel uu ka mid yahay hooyga oo ay fadhiyaan goobo ay ku xidhan yihiin baca yar yari waxa kale oo dadkan ay u baahan yihiin raashin ay quutaan sidaasi daraadeed waxa mas-uuliyiinta xaafadaasi iyo dadweynaha كم إذا تدوينا هنا كوعي دبي باريه دوان كده عاي كونفورتا مجال ده هرجيسا أي كعصدين إن وحلقة بتوع أبارها سي وعكلو يجون هالكاسي كاد لي حبنا كم إذا قيبها هوين كا كتيرة حافظ داسي محمد موجي جرها نهضت كاسي كوعي دبي أبارها سي وعن إيش يجين كانوا ورا من دبعة ده كهاي ستة يدروفها ككن يكونوا ليهن هاتن يجو كعصدي شعبي سومالان يا حكومة دبي إن الجارة الكويت أو إسلام أركانة أي أفديان تأكل أي كعب حنا براها سي. أورك أورمارين تهوين كي عروتا أي جدون أي مانتا ديك غارسيي. دت كدن يرتا يكون دقن مجالا ده هرجيسا. عروتا قومها يسيدو كله. إسبيتال خدي مركي مجالا ده هرجيسا. قرين أوركني وحيد ديك راشين وقبيان لبا بقولوا قيس أو ككل سقط أي حافظة مجالا ده هرجيسا ديك راشين كه أو ككوب نيد دقيق سليد بريس سنكور أي تمر. وغورين وحال كاسي كادشي قدوميها وروكن قدون حمدا عبد يوسف وحانا يوم هاد نغضي هيدا عالمي قاها اسلام كا دلك كويت وحكرو هال كاسي كاد لي دكتور محمد يوسف وكسو عضي هيدا سي دلك كويت وحانو شاقي ان ديغدان يعني نقون دونين ميد هال كاسي كوچوك تتا برساي سي ودي دونان قدوميها وروكن قدون وحاكلي او ديغ لعقا هاي قدون سي سي لباتن عرورة وكم ميدا عرورتا كوچرتا حروتا قومها اي مقالة هرقيسة ديغدان ولما يتكون يشن بقولو دولار waxaan sheegtay inay ugu tala gashay in carruurtani kaga qayb qaato ciidda ciid al-fidriga fooda inagu soo haysa geesta kalena waxa uu urkan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu gudoonsiyay qalab isugu jira dhar iyo qalabka nadaafada geesta kalena waxa uu urkan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gudoonsiyay deeq isugu jirta dhar iyo qalabka nadaafada raashin iyo sharaab inda Cabdi Xirsi oo kamid ah maamulka mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa sheegtay in sanad walba ay keenan isbitaalka Hargeysa deeq raashin iyo dhar ay ugu tala galeen in dadka xanuunsanaya kaga qayb qaataan ciidda maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Daahir Aden ayaa isaguna uga mahadceliyay deeqdan ururka keenay madaxa qaybta dhimirka ee isbitaalka magaalada Hargeysa Dr. Mustafa Xasan Xirsi ayaa isaguna sidoo kale ku aamanay ururkan sida wanaagsan ay ugu keenaan taakulada dadka ku jira isbitaalka dhimirka waxa kale oo halkaasi ka hadashay xildhibaan Faadumo Jaamac ilaye waxaan ugu baaqday in dadka reer Soomaaliland ay sidoono kale taakulo soo gaarsiiyaan dadka tabaaleysan ama ku jira isbitaalada ee ku nool dalka gabagabadii waxa halkaasi ay ku gudoonsiin ururkan 70 qof oo ku jira isbitaalka dhimirka oo ka kooban 40 rag iyo 30 dumar qalab ka kooban dhar kabo iyo qalabka nadaafada oo ay ka mid yihiin iyo sharaab iyo caano tartankii kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay British School ayaa la soo gabagabeeyay jigeer garoonka British School tartankan koobka Ramadaanta waxa ka soo qayb galay 12 kooxood oo dhamaantood ka kooban xaafadaha magaalada Hargeysa ugu horeeyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha tartanka Ramadaanta Aadan Siyaad Cali waxa uu sheegay in koobkani uu si nabad ah ku bilowday isla markaana uu si nabad ah ku dhamaaday kooxda koobkan qaaday ee kuwii aan ku guuleysanba waxa gudoomiyuhu uga mahadceliyay sida wanaagsan ay uga qayb galeen Xasan Waraabacad oo ka mid ah Qurbajoog reer Soomaaliland sida joogtada u yimaadaa dalka ayaa ku aamanay kooxaha 12ka ah ee ka qayb galay tartankan sida wanaagsan ay uga qayb qaateen muddada uu socday koobkani waxaanu sheegay muddadii uu imanayay dalka inuu si weyn ugu hawlanaa dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland ee dhinaca sportiska haatana uu helay wehel gabagabadii waxa halkaasii ka hadashay gudoomiyaha hay'adda Odxa Maruuf Faadumo Saciid shaqulle waxaanay aad ugu amaantay dhammaan kooxii ka soo qayb galay tartankan
sida wanaagsan ay uga qayb qaateen muddadii uu socday sidoo kale waxay filaysay in koobkan uu ku dhamaan doono jawi wanaagsan ugu dambeyntii waxa uu uga mahadcelisay cid kasta oo gacan ka geysatay koobkan muddadii uu socday gaar ahaan wasaaradda sportska dhalinyarada Soomaaliland oo hiliyo hooba ay sheegteen in la garab taagnaayeen waxa kale oo ay ku amaantay kooxdii ku guuleysatay koobkan oo ah kooxda Halgan xaafadda Cabaaye sida wanaagsan ay u muujiyeen dadaalka muddadii uu socday iyagoo kooxii kalena ay uga mahadcelisay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen gabagabadii waa halkaasay koobkii tartanka rabadaanta ee xaafadda Jigjiga yar lagu gudoonsiiyey kooxdii qaaday koobkaasi ee Halgan oo ka socotay xaafadda Cabaaye jaliyadda Soomaaliland ee wadamada Ingiriiska iyo Australia ayaa deeq lacageed gudoonsiiyey amaba soo gaarsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley sidoo noogu soo waramay wariyahayaga nooga soo waramay gobolkaasi Nimcaan Deeg Ibrahim jaaliyadda ku dhaqan dalka Australia iyo weliba Ingiriiska ayaa maanta deeq xaqiiqeed soo gaarsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley deeqaasi oo ay si rasmi ah ugu wareejiyeen isla markaasina ay wakiil ka hayeen Ubax Cumar Gaafane iyo weliba Qurbajoog kale ayaa maanta deeqaasi waxaa si rasmi ah ugu wareejiyey xarunta agoomaha magaalada Gabiley waxaana u gooreen hadal Maxamed Qoballaaran kasoo jeedisay maamulka xarunta agoomaha magaalada Gabiley Sadiya Waadan Meecaad oo Maxamed Qoballaaran ku jeesay gubajootan maanta soo xasuusatay dadka agoonta ee ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley sidoo kale Ubax Cumar Gaafin oo ku adeysay magaca gubajoogta soo dirtay lacagtaasi ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay lacagtan ugu tala galeen carruurta yara agoomaha ee ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley islamarkaana ay maanta gaarsiinayaan buqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo ka mid yihiin ugaal aad u tiro badan oo iyaguna sidoo kale munaasabadii kooban ee deeqaasi lagu wareejinayay ka hadla ayaa sidoo kale maamul u soo jeediyey gurbajoogta reer Gabiley ee reer Soomaaliland ee maanta soo gaarsiisay ka xarunta agoomaha magaalada Gabiley waxayna ilaahay uga baryeen in deeqaasi ajar iyo xasanaad ka siiyo gabagabadiina barasaa ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdulaahi ayaa sidoo kale maamul ballaaran u soo jeediyey isagoo ku amaanay doorka wanaagsan ee gurbajoogtu ka qayb qaadato xarunta agoomaha sidoo kale iyadoo ay maalmo kooban ka arsayay munaasabadda ciid al fidri ayaa waxaa diyaar galow ballaaran ka socdaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley guud ahaanna magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn ayaa kuwa inta badan mashquul oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley u diyaar garoobayaan munaasabadda ciidda ee maalmaha fuudta oo lagu soo hayay oo lagu soo beegan munaasabaddaasi ciidda fidriga oo inta badan dadweynaha reer Gabiley ay ka muuqatay diyaar garoob ballaaran ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley waxaa ka socdaa mashquul badan iyo weliba dadweynaha ku dhaqan oo lii iibsanaya munaasabadaha ciidda dalka iyo weliba munaasabadda waxaa lagu talagalay iyadoo aan qaar ka mid ah dadka dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen inay soo dhoweynayaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo haatan daafaha dunida meel kasta laga daawado oo sheegay in qaaradda Yurub gaaray iyadoo ku faraxsan dadweynuhu waxay yidhaahdeen barnaamijka aadka ugu sii wanaagsan oo soo boqday saacad oo soo boqday anagu waxaana shaqaaleen saari supermarket waa bishii barakad zeer ramadaan kariim waa yarmi u dambeeyey dadweynuhu si wanaagsan bay ucayb salaan wadaar kartaa weriye dadku si wanaagsan bay ucayb salaan waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa tiifiga qaranka ee warbaahinta yurubta gaarsiiyey gaar ahaan eesal wanaagsan waxaan kaloo kusoo duuba dadweynaha reer Gabiley ayaa u diyaar garoobaya munaasabada ciidda ee toddobaadkan fuud ee lagu soo hayay iyadoo inta badan ay dadka muslimka caalamka dunida kale iyo soomaaliyaanba diyaar garoob ballaaran loogaga jiro nimcaan Deeg Ibrahim TV qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Gabiley akhyaarta qiimaha qayaha iyo sharaftaba naga mudan ee sida tooska noo daawanaysa intaasi waxa ku dhan wararkayga caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliland warkeygan iyo wixii warare soo kordhaba waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah uu dilo ogolaado baahimahayga dambe ee soo socdaa.